بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مقعي هو عاشر بدر أحمد، وعن جوغا قبل كوغوي بريء دلك كينيا، وعن ربا قبل جيان أو أي صادر تيولاش أن عبدرا عبد الصبوب إيو ويلكي كدن بيي قبل يبقى لي ذا ترين إيو حوغا قذا فذا إيو أفحو مضا قدري إن عن لبضو ضبا عن السقود دارو أو عن هل كان قبل جواب كسيو وحونا قبل لابانا يا سيدان gabaygii baryahan guuray ee dunida soo gaadhay maansadii gayaan loola baxay ee dadka la geysay inantii guddoonyaha halhays gobol la soo dhaaftay marwadii gurgura soo martay gaatan hadal qaaday gabantii gariiriyaha wiye gaadhay xaruntooda gashaantidii hartiga gaanka iyo garina faallaysay gaaridii guryaha ciise iyo adari gaab meertay geenyadii geyiga booramiyo xeebta geli weyday geenidii isaaq guud ahaan diiday golahooda gobaadii marreexaan gadiyo duul ku gacansaydhay gabadhii gayaankay jeclayd sheegtay gurigooda gar ilaahay waa loo islaan garasho waa maadhe anigoon su'aal gelin karayn beelo garabkay ah guurtida ogaadeen anoo taagan gudahooda sidaad noo galowtaa tolkay kuu guddoonsaday dheh gacmo furan gayiga aan degniyo beesha gudaheeda guryo samo goday iyo ku ima guriga iimay ah gar loo gube gallaadida wardheer doollo gudaheeda guriga aan galaalshiya jigjiga gaaris iyo faafan gobolka afdheer guud ahaan geela iyo maalka goglo iyo guryaha ciida ee maalgashigu yaallo goobweyn gadiga waama iyo joore garabkiisa gudaweyn kismaayo iyo halkay gogashu noo taallay gobtu kama fogaatee wajeer galabta soo booqo qabdiri dahare oon laga gayoon joogso gudaheeda gobolka barwaaqada gigimafiiqe garan waayin erar lagama giga iyana galab ha moogaanin guud ahaan markaad gaadho ood barato geeskaaga guryo samo hargeysiya ku noqo hooyo gurigeeda guurtidii ku soo dooni lahayd gobol ha loo daasho gorfayn xaajo geed lala tagiyo gobihaha sawdo guddigii habaysnaa markuu jeedso gobodeenna labadeenna geesood afgarad haysu gacan qaado geel iyo gamaan iyo wixii gini ah aan dhiibno ballantii goobaadeed markii laysla dhiro geedka galbiskii arooska markaa loo gurbaantumiya halkii aad gaclootana badray waaba lagu geyna wiilkii gunuunaca hayay baan gabo yar taabsiine giddigeedba soomaali weyn golaha ay joogto guurkii iyo xidhiirkii yahiduhu waa u kala gaar mid waliba waxba u gaaraho gees u leeyahay gantaal looma duro duul gubood gacal wadaagtaane guduri looma loogiyo shabeel goosan hilibkiiya gadaafiya in ceeb loola galo waa garaad yari bal gayaanku waa gees walboo layska guursadee maxaa adiga gaar kugu ah ood uba galaa yuusi go'aanu shaqsigu gaadho oo gaara baa jiree gabadhii hadday kaa gudoy diiday gurigiinna ma dad baad xumaan kula galgalan aan la garanaynin mise garashada kugu yar oo aad la garan weyday geeljirahan aad nagu godeed naguna gaar yeeshay hanti guuna weeyo yar yahu guulla noo hure guriguusan tuurnayn nafluhu way ka gudayaane markuu geeriyoodee nin raga gamas la taabsiiyo waxa gooya ee gudi karee laguna gaar yeelay geel weeye wiil yahow adaan aad u garanin goobtu xididka way kala guddaa gadafa ceebeede anigoo gantaal heli kariya hadalku gowdhgowdha waxaan kaaga guday baa jiroo gabadha weeyaane haddaad xididnimada gees martood gaabsan un kari weydo inaan kula garamo oon ku gano waa gadday tahaye iska gaabso wiil yahow runtaad garab maraysaa waayahay bismillaahi raxmaan raxiim tixdana waxay daba socotaa gabaygii gayaan ee ay dhowaan tirisa nimca badre cabdisabuub gabayguma dheera balse ujeedadiisa haddaan tiraab yar ku qeexo laba arrinuun buu xambaarsan yahay hal arrinuun leeyahay nimcuu inaga daa haddaanu nahay barbaartii reer sheekh isxaaq iyo hal arrinuun leeyahay adigu iska daa aan ku horreeya halka arrinan leeyahay in annaga naga daa waxa weeye maadaama aad ka mid tahay cadradaha ay barbaartani waacinsanayaan ama dusha ka ilaashanayaan haddaad maanta adigu ka dal doorsato dibirina qaar kale kaa daba iman oo meelo kale iyaguna haybin majeerteeniya haybin oo qaar baa ilaa carabaha haybin doona ee albaabka ahaan ugu furine naga daa halka arrinan aan leeyahay adigu iska daana waxa weeye hargeysoo caasimada baad ku dhalatay ku barbaartay maantana joogtaa inaad baadiyo u hanqal taagtaa iyo carri ogaadeen kuma fiicnee taana iska daa intaasun bay xambaarsan tahay tixdina waatan hagaag
بدري قبيقنا تيري رنتي وانا بيك سدايي بربارتي دالكو ايدي لمان تا ومي بوغيني بير حديد ابو نغو نغدي وچعي بارودي. أديغو بالعانوغو بهو بلدكي نوچوغا إناد باغ بولالو ديرتا وبرهان علوسي أمان تاد بانتوخي يو هالكاد بهاشا غارسيسي أمان تاد بانتوخي يو هالكاد بهاشا غارسيسي بيو دي دي نغوري ديو باري تام بداني. بداني بلا باها دو بلا كالي على فكو كابكتو انون كباب اينو ميسانا باري قولة تاغن دركالان بقايا إنو بدي قلافتاي بقعدا هرقيسيو برتاي بكوغو بيري بريو قلبيديو أدون بوركالي هايبين أي بانا سيكولا دشيو بقر ربوحاني هل كانت براريو كهيلي قيس برواقاه هل كانت براريو كهيلي قيس برواقاه بندر كينيشوك وبدراي بديهاتو بندر كينيشوك وبدراي بديهاتو.